TV-ga badaas oo kamida telefishinada afka Soomaaliga ku hadla ee laga daawado geyga Soomaalida ayaa ah mid isagu ka qayb qaata dhanka ciyaaraha, dhaqanka, arrimaha wacyigelinta iyo wararka ku saleysan xaqiiqada. Haddaba safiirka Djibouti u fadhiya Soomaaliland, Xuseen Cumar Kawaaliye, isagoo ka duulaya arrimahaasi ayaa waxa uu shahaado sharaf guddoonsiiyey telefishinka badacas, taasi oo telefishinka badacas uu ka qayb qaatay baahinta. Safiirka oo shahaado sharafta ku maamuusa telefishinka badacas ayaa waxaa daba uu guddoonsiiyey guddoomiyaha telefishinka badacas Cabdirashiid Maxamuud Daahir Cabdirashiid Caateeye. Guddoonsiintuna waxay u dhacday sida tan: anigoo ku sharafaya shahaada sharafka ku sharafaya maareeyaha telefishinka badacas, anigoo ku sharafaya hawsha wanaagsan iyo sida wanaagsan uu telefishinkiisu u shaqeeyo, isaga oo programyada uu sameynayo programyo sugan tahay, saacadu saacado sugan tahay, waxa uu sheegayna waa run ay tahay. Waxaan leeyahay hambalyo garabkaaga, Allah ku garab galo, Allah ku garab galo, kuraaj. Waay qofka dadaala waa la taageeraa, waa la hambalyeeyaa, waa la garab galaa, waanu ku garab joognaa. Aad iyo aad baan wariyayaashii abiibii maanha noqdo maamuladii kala duwanayd, dhalinta ka soo qayb gashay fanaaniinta qaranka oon anigu afkooda ku hadlayo, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Badacas oo dee aad noogala qayb gashayna TV-gan badacas, oo aad iyo aad wallaahi maxay tahay barnaamijka Djibouti aad u buunbuuniyeyna, aad baad ugu mahadsantihiin. Axmed Maxamed Badri Saqare, warbaahinta caalamiga badacas, hoteelka Lay Castle ee magaalada Hargeysa.